guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe oo haatan ku sugan magaalada baydhabo ayaa xiriir dhanka kqhadka telefoonka ah wuxuu la sameeyey dhigiisa dalka turkiga mudane mustaf sentop labada guddoomiye ayaa yeeshay wadahadal gaar ah oo diiradda lagu saaraya xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada baarlamaan iyo sidii loo sii xoojin lahaa sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee labada dal iyo sidii loo sii wadi lahaa iskaashiga xooggan ee haatan leeyihiin labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay in la wada xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo turkiga maadaama ay dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda al-shabaab kaas oo ay ka qayb qaadaneyso dowladda turkiga dhankiisa gudoomiyaha golaha shacabka oo madasha ka hadlay ayaa adkeeyey in lasii laba jibaaro wada shaqeynta labada baarlamaan ee soomaaliya iyo turkiga ma aha wadahadalkii ugu horeeyay ye. ay yeeshaan guddoomiyeyaasha baarlamaaneedka ee dalka soomaaliya iyo turkiga ayaga oo horay uga wada hadlay xiriirka ka dhexeeya turkiga ayaa ka mid aha dowladaha waa weyn ee caawiyo soomaaliya wuxuuna si dhow u taageeray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka oo uu ku jiro baarlamaanka sidoo kale waxa ay dowladda dalka turkiga ay soomaaliya ka taageertaa dhanka howlgallada militariga iyadoo tababar ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed u sameysa si kastaba ha-aatee wadahadalkan ay yeesheen guddoomiye sheekh aadan madoobe iyo dhigiisa dalka turkiga mustafa ayaa kusoo aaday xilli ay dalka ka socdaan howlgallo xoreyn ah oo ka qeyb qaadaneyso dowladda turkiga oo hawada ka taageereysa ciidamada soomaaliya